golaha mahigaan oo ay ku mideysan yihiin abwaanada Puntland ayaa magaalada Garoowe ku qabtay bandhig suugaaneed waxaana lagu casumay abwaan suufi oo cali oo madasha ku soo bandhigay qaar ka mid ah suugaantiisa caan baxday sida warkan uu inoogu diyaariyay wariyahayaga Maxamed Saciid Qoslaaye bad bay keentay culimadii waxba aan bidayaan taane baaruud qar haysiyo hubay badiba haystaane iyaga isburiyay cid kale xaraf ma beereynay golaha mahigaan oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro isugu jirta abwaano iyo kuwa danaya suugaanta ayaa qabta kulamo ay kor ugu qaadayaan soo noolaynta halabuurka Soomaaliyeed abwaan suufi oo cali oo ka mid ah suugaanleyda Soomaaliyeed ayaa lagu casumay kulankan ka dhacayay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi bulsho badan oo danaya arrimaha suugaanta gudoomiyaha golaha mahigaan abwaan axmed faarax kilwe ayaa ugu horreyntii abwaanka ku soo dhaweeyay madasha waxaana uu warbixin kooban ka bixiyey taariikh nololeedka abwaanka abdulisaaq aw cali aw axmed hadhow baad weydiinaysaa sababta suufi loogu bixiyey dhalashadiisii wuxuu ku dhashay meel uu magaceeda igu sheegay koobaabo libaaxyale oo u dhow degmada ayn 80 kilomitir ayay u jirtaa sida uu sheegay abwaanku dugsiga qur-aanka wuxuu ku dhigtay wuxuu ka bilaabay ayn wuxuuna ku dhammeeyey qardho dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay magaalada qardho intaa kadib wuxuu noqday macallin dugsi qur-aan wuxuu ahaa macallin dadka qur-aanka bara ayuu ahaa waqtiga kadib wuxuu noqday reer guuraa marna wuxuu noqday yacni reer miyi buu ahaa sida ay sheegeen carruurihiisa waaweyn waxay ku dhasheen miyi caadi isagoo xoolo leh oo degan wuxuu noqday kadib ganacsade abwaan suufi aw cali oo inta badan bulshada soomaaliyeed ay yaqaaniin maansooyinkiisa caan baxay ayaa guud ahaan ka soo qayb galayaashii golahan si wanaagsan ugu soo gudbiyey qaybo ka mid ah suugaantiisa abwaan maxamed baashi xaaji xasan oo ka mid ahaa suugaanleydii ka soo qayb gashay kulankan ayaa sheegay in abwaan suufi uu ka mid yahay ragga fara ku tiriska ee ku haray geyiga soomaalida loona baahan yahay in laga faa'iidaysto mursidiisa Maxamed Saciid Qoslaaye Puntland TV Garoowe